السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي وعنا ونعكسان داوضا يالمير كستان داقاد داوانا يسان كسور دوادا وركي تلفشيكا سومالي تشانل ويدي كايمانا يحرونتا وتلفشيكا كولي يا مقالا دهر جيسا وركنا وحالك يدي كسو تشايدين ياني وا محمد فارح عماد دي قدو بادو قدو هر كرنو اللي هدوركي يغني كود داوان دونتان نوحا كميدا مدحوينيها تموريه دا فدرالكا يا سوماليا مدانا حسن الشيخ محمود ايام مقالا دا مقدشا وحا وكاقايب قلايب برنام بحل قسور دويني kooda bisha luuliyo oo ah maalintii koobada konfureed ee dalka Soomaaliya xurriyadooda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo ku aadan kooda bisha luuliyo waxa uu diray dhamaan shacabiga Soomaaliyeed madaxweynaha Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa min hal gaari oo abaalmarin ah waxa uu gudoonsiiyay wiil iyo gabadh kaalinta koowaad iyo talabaad ka kala galay tartanka quraanka kariimka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo munaasabadda ugu xiiseeyay kooda bisha luuliyo ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Galmudug qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawaday warkayga ku daawan doontaan hase ahaatee aynu ku hakarno qadar yar oo adeega bulshada